هيد الرحمة على الخيرية وكش غي سردان كسما فالك يوالي با قرقار كدد كدن يرتا ايا ما تاين كبادان لابا بقلو يسوغو تراغو ما يوالي با عيال دن يراو حايو قايب سيدار كي اي كو عيدي لهايين مناسبة دا عيد الفطرقة او قيد وحاني مناسبة دا اي هايد وكو قدوسين اي سيدار كا عيد دون اي كدع دي مقالة دا هرقيسا وحانا وغو هرين مدا سيدار كا عيد لغو بحنا اي كا حداي وقدوميا هيد الرحمة على الخيرية شيخ عبدالله محمد إبراهيم وحانو شاقاي قدوميه إنسانة كي تبناد أي سحر إلى هاي درح إن عيد سيان عيال كاقون تيول وحاوي يان وحاوي دايما كتبان سنوات بود عيدة ماركي او انتي او بدنا يسوي حان عيد سيني كون يا بغول عهرون عيد سيني انتي كو سي سيان شان بغول يو اي كو وريقي سي ما انتان لا بغول بي عيد سيد هوس بود عضي وحاوي سوري دينا وحاوي يان حلق عادقان صومرني عباره يا هولها بدن صومرني iyo waqtiga laftiisa oo baritoon la filayo ciid la filayo oo marka dad laga soo uruunayo ama umada dhex galo ama dad kale dhex galay ilaa qof walba wax bixi la yiraado hawsheeda farabadanaysa waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ahlul khayrka ee ka soo qayb qaatay in ay wax ka geystaan oo carurtooda walaalooda hadda leed maayo ay qayb qaataan jumciyada raxma oo afur ka soo waday hargeysa bisha awl kadi ka soo bilaawday afar goobood maanta waxa ku khatimaysa afurkii ay waday in carurta ciid siiso waxa aan leenahay hadaan la sunu xariisan oo laga wada qayb qaadanin oo aan sunu xariisanin oo aan wax xasasiinin oo aan noqonin ummad hadda la eedmaayo walaala ah oo wax xasasiya oo aan u baahanay ummadan inay hadda la eedmaayo iskaashato oo jumciyada raxma waxay baraysaa dadka in ay hadii la idmaayo iskaashato waayo iskaashiga koowaad ee jumciyada raxma umada ay baraysaa waxa weeye in dadku wax wada cunaan dadku wada ciidaan dadku wada qabsadaan oo dadku ku laga shaqeeyo hal meel goob la isugu wada yimaado geestooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay Suldaan Axmed iyo waliba Jimcaale Xuseen oo ka socday hay'adda Well Vision waxaana ka mid ahaa hadalladoodii laba qodob uun baan ka oran lahaa qodobka koowaad waxa weeyaanay waa baaq aan u dirayo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool iyo dadka samafalayaashaaba agoonta iyo dadka jilicsan ay ka mid yihiin waayeelka dadka xanuunsanaya dadka magaranaysa naafada dhammaan dadkaas waa deecan yihiin cid ay ku keyrufsan yihiin ma jirto cid mas-uuliyadooda qaadin ma jirto marka sida hay'adaha samafalka ee khayriga sida hay'adan oo kale ama hay'adan jumciyatul arrahma in sida lagu soo taageero oo lala soo xiriiro oo magaranaysa talo iyo tusaale iyo maal hadday tahay sakadii iyo hadday tahay sadaqadiiba laysla barbar taago caruur aad u fara badan oo faamiliya fara badana ayaa halkan lagu ciidsiinayaa oo waliba agoon ah waa runtii wax lagu farxo in caruurta agoonta maanta ciidda lagala qayb galo oo farxadda lagala qayb galo qolada ciidsiinaysa ee lacagta soo dirtay waxaa ka mid ah qolada la yiraahdo One Vision 8 oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia oo anigu aan qayb ka ahay runtii waxaan ugu ducaynayaa dadka lacagta soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaalmariyo oo farxad ku abaalmariyo iyo janno geesta kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay hooyo ka mid ah hooyooyinka dhalay ciyaalka la siinayay dharka ciidda waxaanay halkaasi uga mahadnaqday hay'adda raxma al-khayriya waxaana ka mid ahaa hadalladeedii aad bay wallahi caruurta iyadu markiiba u faraxsan yihiin alxamdulillahi rabbil caalamiin sanad walba sidaas oo kale ayaa loogu soo abaabulaa oo loogu soo diyaariyaa dee dadka hadda yartay wallahi aad bay u farxayaan caruurta aan aabayaasha lahayn ama aabaha uu awoodi kari waayay awlaadiisii inuu maxay ahayd sida caruurta u soo yidsiyo wallahi aad baa leedahay kuwada ducaynaya dhamaantiin haddaad in culimadiin ciyaalka isugu jira agoonta iyo waliba danyarta la siiyay dharka ciidda ayaad wajiyadooda ka dheehanaysay farxadda iyo waliba reereynta ka muuqata kadib markii ay heleen dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidul fitriga maxamed cumar cabdullaahi maxamed daare kalsan tv hargeysa